دوغا عجيبة دوغا دوغا عجيبة عدبا كوغو ديرا هنوي كودريما عدبا كوغو ديرا هنوي كودريما اي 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 الله كودريلا شرفا لي المركلة محا عصب محا إذن كان لي محا ربنا إنا إذن شاقنا محا وضنا محا ربنا إنا إذن كان فرحة قلنا يا إلا جوغو حسن قنتال إيو لالكي دقريو إسماعيل أركا نجيب هذا نجيب جموني ولا بدين أنت مخالك وقوة جيدان بعد ما حن وضنا عاو ما حن وطلق لنا وحن وضنا شو غرح بدن شو قصر حكا دعيا مقدشة قارهان هلك سهل تكت كواحد كهلسا لسا ماشا ما أنت أكو صغن لهاي أو أه بيرتا بنادر إيو لبا أستان تي في قده هيدا إيه نجيب هذا نجيب إيه أنت كو حيران أوردن حتى أنا قوة دقيه لسان لما يوتيوب برضه أوردن واتكيه لسان أنت كده لو قلت لك لي ما أنت قميص يؤذن لافين هول كان وهول قرح بدن أيوه كدعيا يا أنا لو جوجل جنتيال ووين ضبط نو هيسا يا إني كان صوت ويش شيء هيس قرح بدن أيوه قادر ربع لكن هيس يسوي حيران مقدسه كسب سنتهاي ما كهر دعيا قش لما بيحناي سيد عن كارناي بره بلشة أم تي في أستان رنتي عاوة حماس سنهاي هين لما سوكو بكر درين كيجا ما حيا لو حن لو جوجل دد ووين أنك داون جنش شرط عالمك نيكان واتقانين رابع انت لو غبحي ولا غوري سي لو غوري لو غوري كينيا لا غداي كي سي لو جوغ ولا سي بحي مراكا لا غلي مراكا ماينو ورتك مراكا هلا مراكا كل ما تكتي حطوا صبر مخرحين مراكا ناس مقدش غور هذا مقدش غور ما ما شاء الله ما شاء الله wuxuu yiri meelaha aan soo mariyo dhan muqdisho ka qurux badan taasna waxa keenayo wadaneenimada qeyrada qofka hayso qofku wuu bixi karaa wuu daneysan karaa meel uu aadi karaa laakiin inuu ilowo ma aha wadankiisa wadanka waxa ay u soo qabteen way yaqaanin waxa ay anaga naga mudan yihiin waan naqaana waxaad u baahan tihiin adinkana anaga waa ognahay si gacmaha ay isku waafaqaan waxa loo baahan yahay 2 iyo 3 markii aan nahay 4 iyo 5 idinkana doon noqotaan لابي سدح معكوين هذا اللي وين سدح معكوين افركوين ما شاء الله ما شاء الله ان وحن سو دوينايا نجيب هذا نجيب اديات واي هي بابا جيد بعض ما ستهي عوالكم ولا غدن يها دمان يوتيوبرده مركا رير مقديشو دن وي جوغان ان وحا مركا ان جوغنا وا ان شوغا قروخ بدن اي كدح دون 8 بشا جولاي مغلده مقديشو غارهان هولكا سهل طبعا waxaad keli kartaan tigidada beerta banaadir oo imika aan ku suganahay oo marka hadda aniga la soo hadleyno sidoo kale Astan TV qaybaha kala duwan barnaamijyada kala duwan sidoo kale waxaad keli kartaan goobo kale oo aan marka dib iskaaga soo sheegi doono iyo marada marka shaashada ka muuqdo aad la xiriiri kartaan wixii faafindeeriya oo dabcan ay idinka qaba doonaan dad soo dhaweynta ku fiican oo saaxiibkayga Abdulqani Garka abwaanka weyn oo qayb marka uu ka yahay een waxaan u joognaa waa inaan markaas showga aan shidnaa Xasan Gantaal iyo sidoo kale saaxiibkayga Digriyo Cabdi Dibtan Bara oo ah fanaan ugu sigis baa 12 hees 12 daqiiqo isis gaaray ah bil Ramadaan la caan ku noqday een horta asxaabtu waa salaamintiin meel walba aad joogtiin asxaabtu waxaan la hadlaa Kaptan Bara ku xiran oo meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay horta show waa inaba caadi ahayn aan noo soo socdo haduu Ilaahay raali ka dhigo in aniga waligeey show ka ma qayb galin runtii la sheegay roon caawana markii la dhahay Xasan Gantaal iyo Digriyo iyo Ismaaciil Arka meeshaas joogan wallahi waa soo baxay waa dad aad igu waweyn oo ma aragtay qiimihii qaaya agteedu ku leh habeenkaasna aniga booto waxaan wariyay heesan wata laakiin habeenkaas wax waa iska jacbursanaa ma fahanteen ilaahu af Soomaalaha taa aan ku heeso muhiimadeena waxay tahay showgaas inaan kala kicino saqiir iyo kabiirkeenaba inaan u istaagno ay dhahan ay noo xiisaan markay baxana taa wax macquul Digriyo markuu meeshii ku noqdo ana dhal inoo igu wada macquul aan naftigeey ma fahmino marka een asxaabtu waxaan leeyahay showgan han noqdo showgi laga yaabo han noqdo habeenkaasna waa arki doontiin waxyaabo meesha aan ku soo bandhigi doono showgu wuxuu ka dhacayaa hoolka sahal tigidana meel walba ka heli kartin beerta banaadir iyo astaan qof walba jecel inuu daawado wax qurux badan ya habeenkaasa arki doontaan haddu ila raal ka dhigo raab oo ma aragtay meesho ka soo bilaabay meesho ku dhamaanay oo isku makaana la arkaa haddu ila raal ka dhigo ya hal mar raab hal raab hal raab hal raab hal raab gili hal raab aan oo ana aan leeyahay magilna waa ka sidoo hada wax walba marka waxaasna wax walba meeshaas ka wax walba aha shoog intaas waa ka Digriyo marqaati ka ah oo ka bilaabana uu dhamaanay marka marka asxaabta shoogas yaan lagu ceebeen shoogas hal kala kiciyo yaan loo kala harin
waxa gudaha ku jira ana YouTube-ga ku jira soo baxa ta meeshaas imaada haddu imaqloon weyn imaanayaan ana og adduunka waxa u jecel yihiin show haween show macquul dad qabanay aad ay u jecel yihiin aniga ta dharkii idi xareysna waa soo baxsan oo aan fahanteen markii aan la kala harin nasiibkeen qaba maxabeenka show mal dhigooyo adoo showgan tagaa kaaga badan ha waxaas iga weyn fahanteen markaa asxaabtu waxaan idhi lahay showgan ha lagu soo yaaco waa arki doontiin xasan gantaal qaar kood way maqleen laakiin habeenkas dhirirkis dhirro ku darsanaa doolaar halka dhiyo ninka ugu dheer oo meesha ka isra Ismaaciil Aarko noqon raba ma fahanteen marka asxaabta doolaar halka dhiyo ha lagu soo yaaco habeenkasna dadka heesay la garlo ogle inta kale garkaas oo xirtaan marka insha Allah asxaabta aad u maasantiin sideesala iska jarin marka waa maasantiin shoogas yana lagu ceebeen ha lagu soo yaaco asxaabe waxaan ku soo dhaweynaa Ismaaciil Aarka soo dhawow libaax fanka libaax fan majraca wax xasan gintaala fadhiyo digriyo ba fadhiya waxa la yiri mudul ninka dhisa ka weyn madaxdu markay fadhido majuhu waa majuun horta markii hore intaas waxay ahayd kaftan iyo jacayl aan walaalahay u qabo waan salaamayaa asxaabta dhamaantood waan salaamayaa dhamaan youtuberiska inta isugu yimi anigoon kala qaadqaadeynin deewad wada arkaysan cid aanad wajigeeda garaneyn oo kulli meesha ma fadhido inta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa ee walaalahay garab taagan ee la shaqeynaysa ee barnaamijka quruxda badan ee adinka idin xisgelin doona maaragtay adinka dirtiin ay dalka walaalahayn u yimaadeen la diyaarinayaan ayaguna way mahadsan yihiin anaguna waan u taaganahay sharaf iyo cizzi iyo karaamo gaar ah ay tahay anaguna inaan walaalahay la taagnaado habeenka waa 8da bisha waa habeenka jimcihu soo galayso hoolku waa sahal tikidada waxaad ka heli doontaan goobta iminka aanu ku suganahay beerta banaadir sidoo kale astaan baad ka heli doontaan abwaanka ayaa kamida dadka maaragta sida qiimaha badan idin soo dhaweyn doona abwaan Cabdiqani Garka sidoo kale Najiiba kamida Baabajay inta meesha fariido dhan waxaan rajaynayaa habeenka adigoo ka sheekay kara de saaxiibyan lagaaga sheekeyn ma garatay waa xasan gantaal waa digriyo ma garanayo anigu cid ka qiimo badan oo ku cilahaydeen ma garanayo showka ka qurux badan oo tigi lahaydeen waan idin taaganahay waan idin jecelnahay inaguna qayb baan ka nahay showga waxa sharaf gaar ah ino ah anigoode ciyaalka xafadan kamid aanu ugu badii ciyaalka xafadan waan isugnaa Soomaa habeenkaas ayno balna no soo yaaciya wax alla aniga Soomaa de meel kasto adan idin salaama Baabajay habeenkaas waxa waa isagoo taagan ayuu diyaar u yahay asagoo fadhiyay markan waxaan soo dhabeynayaa mudane Xasan Gantaal horta Soomaad waxa tiraahdaa aniga haray looma hadlay maxaa haray baa loo hadlaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mana garanayo si aan eray ugu qeexo inta sidaan idinka mahadcelinayo dhamaantiin inta halka ka muuqatay YouTube-layda iyo fanaaniinta oo Ismaaciil Aarka horeeyo iyo abwaaniinta iyo asxaabta jilayaasha ah intiina halkan joogta runtii boqolkiiba boqol qadarin dheeraad ay iga mudantihiin waxaan salaamayaa bulshada reer Muqdisho oo abaal iyo qadarin u hayo waxaan haddii aan bilaabo la socodsinayaa anigu hadalkii walaalayd baa dhameeyay oo aan waxaan imi ku hadlaaba waxa weeyaan waa qalad balse waxaan idin la socodsinayaa murtidaan habeenkaas idin wada qayb ka mid ah idin si taabanaya waxa ka mid ah hees Muqdisho ugu talagalay oo uu sameeyay waan dhaga jilac oo la xameeyay iskalaaji rugta madaxda qarankay qof walba muwaadina meesha uu ku faanay min lagu nastay milicsiga u runay Muqdisho ay Muqdisho adiyada sharaf leedihiin dhamaan asxaabtada qiimaha leh oo jilaaga weyn u horreeyo runtii hadallada oo naga sheegaysana aad bay aniga ii qiiro geliyeen oo runtii macnaha dadka Soomaaliyeed in ay macnaha ay leenagu xanto bulsho takoorka ku badan erigaaga aad bii taabtay runtii aad ka dhawaajisay markii aad program ka dhaxalaysay waan ku faraxsanahay inaad qof macnaha dareenkiisa iyo kalsoonidiisa inuu muujiyo tahay bulshada reer Muqdisho hadalkaygu habeenkaas hees uu isu bedeli doonaa boqolkiiba boqol waan idin salaamayaa qalbigaan idinka jeclahay mashallah wayahay aad u maasay Xasan Gantaal waxaan markan soo dhabeyn doonaa degree oo markaasi ah boqorkii raabka waa ninkii ugu horeeyay dhinaca raab markaa noo keena raab dhinaca saa keenaba laba kun afar tii Baabajay dugsi aad dhiganaysay سيبك سؤالي في تيار الله هذا الله يا براء سيبك سؤالي في تيار الله أيه
ما قيسا كداوتي سي فلس عبد الهاس اسكول جيرين ما شاء الله ان كان هسي غوميسي ايتوبيا وحيا بدنا جيرين غوميستا ايتوبيا كبح كل ما غاري اجرا ان كان ان كان اسكتاف ويا يا يو هذا الابو سدوا ديغري dhammaan ummada Soomaaliyeed oo salaam ah dulida dacaladeeda iyo dalka meel walba ku joogta waxa la yahay xafidullah khaasatan waxa raayna oo mahad celiyo salaam sharaf la asalaamo asxaabteena reer Muqdisho caasimada boqortooyada hooyiga Soomaaliyeed hooyiga ummada Soomaaliyeed hooyadi magaalada caasimada ummada Soomaaliyeed xamar cadeey waa magaalo oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba dulida ku joogo uu ku faano shalta geysa Soomaaliyeed xamro xuduudda dalka halay guuleysta Ilaahay subhanahu wa ta'ala hubreena nabad ku wartiin waxa sidoo kale u baahday ilaa wiilasha dhalinyarada oo arkayseen fanaaniinta iyo tubarada iyo abwaaniinta iyo jilayaasha dhamaan isugu jiro iyo abwaankeena oo garabkayga taagan aan waxa rawaa sidoo kale ilaa u mahad celiyo fanaaniinta si walaalkay Ismaaciil Arka xaqiiqdi maalinka ay maalin ilaa hadda waan garab taagnaa waxa sidoo kale cudurdaar ka bixinaya fanaaniintii jeclaa inay caawin la joogaan runtii cudurdaar u sameeyna way jeclaa inay caawin la joogaan ay kalaftigood waa sharafiyeen qalbiga naga la joogaan sidoo kale waxa rabaa inaan ba aragtay waxa ay la noqotay farxad gooni ah wiilyaro dhalinyaro oo Soomaaliyeed Abdul Rasaas oo ah rabar codkarna ah waxa ku leeyahay guuleysto inshaallah waxa kale oo ilaa sabay Cabdulle insha Allah hari adiga heesas la qaadan rabaa dadka saqda dhalay halkeen sarrta halad adiga oo sarre heesum sahuke biya suuxa sidee baana iga sawga sarka antu mandhe kale soo socdo si ma quruxa waxaan ku hoosido saluug balaha kale soo socdo dhawaan asxaabta ba 60 maxay kala goysay adeega hadii la yiraahdo khamiista oo jumca soo galayso taariikhayd sharci ayaa keelo taariikh ayd markay taa hadii la yiraahdo adiyad 8 bisha waxaanu balan la sahal hul oo soo walaalkay Najim ni sheegay labraafur ku yala waa aniga walaalkay Xasan Galtaal iyo dhamaan fanaaniinta Muqdisho oo habeen kasba shaqo ku wadan iyo dhamaan youtuberada cid oo albaabka xiray ma laha shooga waa shoogina kuliga gacmo furo ku soo dhawaada marka sharafaal leedihiin sunniye haday salka day hey salka daarday sadir ba ku siiye salka dhuka deg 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 salka dhuka deg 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 wakala wareega saxa doqa ajibe doqa doqa ajibe adba ku gudira hunoy ku dareema adba ku gudira hunoy ku dareema ay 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 allah ku dareela sharafaleed markale habeenka suun ishay walaalkay Xasan Galtaal heeso cusub ay jiro oo lagu talgalay caasimada dalka Muqdisho maalmaha ku jirta xafadii hal mar wax yar nagu dhifo heesas la waxeed oo hees raaba oo mar loo soo saaray sidoo kale la jiib codsiga soo fulay hadduu leeyahay Xasan heeso Muqdisho hadii li qaadaya heesas heesaha cusub ka bidii habeenka insha Allah meesha soo bandhigi doono hees kale waxa jirta oo wada qaadayno aan ugu talgalay hablaha Soomaaliyeed aniga asaga talataaliya habeenka sadduu leeyahay يا الله كل مغلان ابيها احبك يا حبيب حياتي احبت اللي تقني حبيبتي حسوس جعل ريبني حياتي حبيبي ده حبت كيسار لبقى حشي كالي يا حسيلي حسك اذهالي حرون تودو تهي نفتك وقو حيران حل كسبات تهي حل باتهو عنكو محور شعيل كان حاجي حمها نديد حاسد باكيري هاي حارقيس حاجي حمر وين حمر بلد الحسبانو تيجي بول حوبي حرتي باب الدقل كاس بالبلاري حد كتاب الدقل ورديق لينا xog dalka joog halka muxume shibisno ho kici xaga kala kaaran xisba hadii xarbagtii dhaqaka xamaro weedil
شرفالي كان خاضها بولحوي بولحوي كان خاضها ماشي عنكو صبر بارو برد عنكو كذا يسوي ما شاء الله باب الجيب حق الرئيس وكل شيء هس عسو حجر تأوت على قلي حالي را بولحوي تنتيلي عبد الرصاص يلقى هذا هس مرك كورس كده ها كورس كده مرك حود عيسى بولحوي مرك هذيك وحالي تنتيلي أوكي بولحوي تيتيلي بولحوبي تيتيلي الله يعزك عبد الرصاص اوكي وحن تاغنا غنئي غبا غبدي انتاني ان كبدن واحد كبغن دونتان شوغا هبينك قميص سو غلايس ديدا بيشا حسن قنتل اي وليبا ديغريو يدين دافين يالا غا شيكين سيده هور وشاي اسماعيل اركا فنانكو غولير سوماليا والسلام الدين باي باي بالله والله هاي هاي